بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وما هضل كل أن كان قيمها بضاني نقول كل ميي وحين ورى ليال السقنمي inaynu halkeenii kasii wadano kulankii toddobaad ee aynu isugu iman jirnay xalaqaadkii aynu kaga hadlaynay akhlaaqda, gaar ahaan akhlaaqda teeda wanaagsan. Horey baynu uga soo hadalnay qodobo ka mid a akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani waxay tahayba. Maanta waxaynu wax ka tilmaami doonaa xalaqadeenna toddobaad, tacaawunka iyo iskaashiga oo ilaahay subxaanahu watacaala noolaha koonkan ku abuuray oo dhammi ay u baahan yihiin iyo ahmiyadda uu maanta leeyahay. Idan waxaa lagama maarmaana marka hore inaynu qeexno tacaawun iyo iskaashi maxaa la yidhaahdaa. Iskaashigu luqad ahaan waxaa la yidhahdaa ama tacaawun alcawn aldahiiru cala alamri, caawin iyo in lagugu caawiyo shay iyo arrin iyo talo. وأعانه على شيء، الظهير على الأمر وأعانه على شيء، أي نقونيسا معناه دون وحوية وي نقون كرتا ساعده المساعدة، واستعان فلان فلانا هبل با هبل كاشدي أي طلب منه العون كالمو كضل بضبين نقونيسا، وتعاون القوم ضدكي با إسكاشدي أعان بعضهم بعضا، ودد سكاشانية أو إسقرب صانية أو قعنت إسقبانية أو ملو وذا تشهي سوية. شرع قوحو يقانا تعاونك المساعدة على الحق ابتغاء الأجر من الله سبحانه وتعالى. قفكو إنو دلبضو حق إن لغو عاويو أو لغو بربرستاغو أو لنا علاقو قبتو سقو إلهي سبحانه وتعالى قف ولو مساعدة يتعاون صمينا يانا إلهي أجر كقدون يتبارك وتعالى. إذن تعاون كي إسكاشيغا أهمية ديسة إلهي بينوغا ورمي سبحانه وتعالى وربي وحوليه وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إسوكا شضا وناقا إيا خير كي إسوكا شضا سما فلك إسوكا شضا ألك عبسيغا إيا عبادة إسوكا شضا ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. حيث كاشانين دنبغا إيا حمانتا عداودة إيا نعيبك إيا حقدك إيا حسدك حيث كاشانين. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. إذن إلهي سبحانه وتعالى وحكاديك تعاون كوا فطرة جبلية فطرة كو أبوران وكو دبيع عديسان دمان مخلوقات كي سودان إلهي وكو دبيع عديوي ووحلقو صورشو كي سير iyo ka weyn labka dhadiga jinka iyo insiguba waa waxay u baahan yihiin inay iskaashadaan. Sidaa awgeed baanay marnaba suuragal u ahayn makhluuq makhluuqaadka ilaahay ka mid ah inuu noloshan iyo adeygeeda wajaho isagoon cidna kaashanayn, isagoon cidnaba aan kaashanaynin, kelinimana waxba kaga keeni maayo, kelinimana waxba kaga keeni maayo, bale waxaa lagama maarmaana in la iskaashado oo la iscaawiyo. Idan waxaynu odhanaynaa iskaashigu waa daruura, waa arrin lagama maarmaan u ah nolosha aynu ku noolnahay. Aan marnaba laga maarmi karin, aan marnaba laga maarmi karin, dalbidhiqsina aan laga maarmi karin. Idan iskaashigu camalka wuu meel mariyaa, iskaashigu camalka wuu meel mariyaa, oo camalka waxaa lagu qabtaa iskaashiga waqtiga ugu yar baa marka la iskaashanayo shaqo la qaban karaa. Marka la iskaashanayo dadaalka ugu yar baa lagu bixin karaa si wax loo qabto, waxaa lagu gaari karaa ujeedada iyo hadafka. Marka la iskaashanayo sida ugu dhibta yarlaba lagu gaari karaa. Iskaashiga waxaa lagu itqaaniyaayo lagu sugaa camalka lagu sugaa waayahay. Soomaaliduna in badan ayay ka mahmaaheeno ka hadleeno ay tilmaameen af soomaaliga hadalladiisa kala duwan, noocyadiisa kala duwan baa lagu tilmaamayo. Waxaa la yidhi far qudhi fool ma dhaqdo, oo faraha kale haddaanay kaashanaynin oo aanay caawimo ka doonaynin
marnaba suuragal may noqoteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaad aragto nusuusta shariicada, markaad u fiirsato kitaabka qur-aanka ee munazaha subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey, inta badan markaad eegto wuxuu u hadlayaa khitaab jamaaciya oo dad wadara oo wada jira oo wada socdo iskaashanaya buu la hadlayaa. Oo ilaahay marka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeyey iimaanka la yimiyow, waa dad isku duuban, waa dad iskaashanaya. Oo kitaabka qur-aanka markaad tasafuxdo, yaa ayuha aladiina aamanuu waxay kaga soo aroortay 89 meelood ayuu ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu. Idan iskaashiga iyo isku duubnaantu ahmiyadda ay leedahay baad arkaysaa. Mar kale haddana waxaad arkaysaa ilaahay unu leeyahay yaa ayuha annaas, dadow baad haddana kitaabka qur-aanka ku arkaysaa, dadow waxaad ku arkaysaa iyadoo ay qur-aanka ku soo aroortay yaa ayuha annaas 20 meelood oo kala duwan, iyadoo kaga soo aroortay baynu haynaa oo iyadana sugan. waxaa kaloo rabbi inagula hadlay yaa bani aadam, bani aadam waa dad isku ururay oo isu tagay oo markaa iskaashaday, 5 jeer bay iyaduna iyadoo sidaasa qur-aanka ku soo aroortay. waa dalaala, waa daliil cad oo tusinaya ahmiyadda ay leedahay midnimada, ahmiyadda ay leedahay isu tagga, ahmiyadda ay leedahay iskaashiga, ahmiyadda ay leedahay in ummaddu ay noqoto dad iyagu isdhammaystira, oo kani uu kan dhammaystiro, kanna ka kala dhammaystiro, oo isu baahan oo marnaba aan kala maqnayn. xagga kale, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa in badan inagu dhiirigelinaya iskaashiga iyo ahmiyadda uu leeyahay, bal ummadda wuxuu ugu yeedhay in badan inay iskaashadaan oo isku duubnaadaan. nebiguna waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya, man kaana macahu fadlu dahrin, qofka haysta maanta gaadiidka uu wato gaadiidka dheeraada, gaadiid dheeraada qofka haystaa, falyucid bihi man laa dahra lah, qof aan gaadiid haysanin ha siiyo, ka hal gaadiid haystana dee gaadiidkiisa ha lala fuulo, ha lala isticmaalo, waa iskaashi. waman kaana macahu fadlu zaadin, qofka sahaydiisa sahay ka dheeraada haysta ee sahay ka kororsan haystaana, falyucid bihi man laa zaada lah, qofka aan zaad iyo sahay sidan isaguna waxa ka siiyo oo inta dheeraadka amarka ha siiyo. meeshii maxaa ka soo baxay? waa fikir ummaddu ah inay wada noolaato, oo ah ummaddu inay iskaashato, oo ah ummaddu inay isku tiirsanaato, oo noqonaya ummaddu inaanay si inaanay noqon ummad kala socotay oo kala kortay oo kala tagtay oo aan isu naxariisanaynin inaanay noqonin, ee ay noqoto akhlaaqda uu ilaahayna u jeexay nebiguna uu ku tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam inay ka akhlaaq dhigtaan. bal dhinaca kale, nebigu wuxuu ku shabahay ummadda dadka muuminiinta ah marka laga eego siday mid u yihiin, ee haddana ay isu kaashanayaan jidh qurabuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. oo muxuu yidhi, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, muminiintu waxay ka dhigan yihiin sida ay isu jeceliyiin, ee isugu naxariisanayaan, ee isugu dhimrinayaan, ee isu dooranayaan, ee ay isugu tacaatufayaan sida jidh keliya oo kale. oo jidh keliya maxaa lagu yaqaanaa? ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, qeybta jidhka kale wuxuu ugu yeedhaya uu la dareemaya, ayuu dareenka la qeybsanayaa, soo jeed xumad iyo xanuun buu la qeybsanayaa. waana midnimo, waa iskaashi uu nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. dhinac kale, mar kale tusaale kale uu ku bixiyay haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo tusaalaha kale waa maxay? wuxuu leeyahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhisme, sida dhismuhu isu xejiyo ee isu dhammaystiro ee isu kaashanayo ee laysugu qaqabtay oo kale buu markaa u yahay, yashuddu bacduhu bacda, qeybo qeybta kale xajinaysa, oo jaajuurku jaajuurku xajinaya, oo alwaaxu alwaaxu xajinaya, oo musmaarku waa haya, oo jiingadu waa xajisanaysaa, oo mid waliba halkiisii buu haystaa markaa iyada. waxaanu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yadullaahi maca aljamaaca, ummaddu markay mid tahay ee iskaashanayso, ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo taageeradiisa iyo ayiidaadiisa oo dhan baa dushooda iyo xasiloonidiisa kusoo degaysa. bale wuxuu inagu kaalmeeyo oo nebigu inaga faray in badan inaynu xataa dadka kuu shaqaynaya inaad caawiso ayaa layna faray. idan walaalayaal, dhinacaad eegtaba iskaashigu waa arrin aad iyo aad muhiima,
iskaashigu waa dhaqan wanaagsan. Iskaashiga cid ka maarantaa ma jirto. Reerku haddaanu iskaashanayn oo odaygu aanu reerka caawinayn oo islaantu aanay caawinayn oo caruurtu aanay caawinaynin, fasahaad baa guriga ka dhici lahaa. Haddaan madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo wasiiradiisu aanay noqonayn dad iscaawinaya oo isdhammaystirayana, fawdaa ka iman lahayd. Qof waliba waxa uu ku yahay halka uu ku jiro ummadda muhiim buu yahay, waa labinad muhiima oo musaacadada iyo caawinta looga baahan yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inagu anfaco oo ina fahamsiiyo oo aynu noqono dad mutawaasikiina oo mutacaawiniina oo garbaha iyo gacmaha ishaysta. Waadna waa umahadsantihiin. Wajazaakum allahu khayran wasali llahuma cala nabiyina muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wajazaakum allahu khayran.